Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jirayay xafiiska cusub ee dallada ururada dhalinyarada gobolka Sool ee Sooyaan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Boocame Mudane Xeele Xasan Shire, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boocame Mudane Axmed Cismaan Karaaf, isuduwaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee gobolka Sool Mudane Cabdirasaaq Cali Galool, gudoomiyaha dallada ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan Mudane Liibaan Maxamed Xuseen, iyo gudoomiyaha dallada ururada dhalinyarada gobolka Sool ee Sooyaan Cabdulaahi Cali Aadan oo soo qaban qaabiyay munaasabadan oo lagu qabtay xafiiska cusub ee uu yeelanayo dallada ururada dhalinyarada gobolka Sool oo ah magaalada Boocame. Ugu horeyn, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boocame ayaa munaasabadan ka hadlay. Maanta in xafiiskii laga furo degmada Boocame ururka dhalinyarada oo ay ku guuleysteen ururka dhalinyarada oo runtii jundi badan iyo maskax badan iyo dhaqaale badan geliyey si ay maaragtay boorka uga shafilahayeen Cabdulaahi iyo raggiisu, maanta guul bay noo tahay inaanu xarig jarno, xafiiskeenna furno. Waxaanu caddaynaynaa inay hawshooda ka soo baxeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo madaxdeedana. Waxaanu ka doonaynaa inay waarka maradaydee iyagu qabteen oo shaqadii qabteen iyaduna inay maaragtay la shaqayso, inay maaragtay wixii kale oo tasiilada u samayso, inay sidaa ay dhalinyaradu hadda maanta usoo shaqeeyeen waxeeyeen ay maaragtay iyaguna sidoo kale ay ushaqeeyaan. Maan ku codsanaynaa, waxaanu micnaha soo dhoweyneynaa shaqada fiican oo ay qabteen dhalinyaradu. Hadal badani meesha kuma jiro, waa xarig jar. Waxaan leeyahay insha allah wada shaqeyn wanaagsan anagu degmadii Boocame haddaan nahay, saan horeba u ballan qaadnay ama sida hadda gudoomiyuhu uu sheegay waa idinla shaqeynaynaa. Intii aan karaanka iyagaa waan idinla shaqeynaynaa haddii alla idmo. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa ilaahay xilka idinla garab galo. Maanta xafiiska xariga laga jaray wixii ka dambeeyay hawsha baaxaddeeda ilaahay idin fududeeyo. Sida hadda loo sheegayna, waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo ay qusayso ururka in lala shaqeeyo gobol ahaan iyo maxaan ku idhaahdaayey dowlad ahaan iyo degmo ahaanba, iyo cid kastoo ay qusaysaba in lala shaqeeyaan ugu baaqaynaa oo laga qayb qaato sidii uu u dhaqaaqi lahaa, cagiisa isugu taagi lahaa. Isuduwaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee gobolka Sool Cabdirasaaq Cali Galool ayaa isaguna munaasabadan hadal kooban kasoo jeediyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan soo dhoweynayaa gudoomiyaha degmada Boocame, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha dhalinyarada dalada Bayaan, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Sool, xubnaha boordka ee dalada gobolka Sool. Waxaa horta sharaf noo ah anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Sool inaan maanta joogno degmadii Boocame oo laga furay xafiiskii u horreeyey ee dalad ay yeelato dhalinyarada ururada dhalinyarada gobolka Sool. Aad iyo aad ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Sool inaan gacan buuxda iyo taageero heliyo iyo wixii karaankayaga aan la garab taaganahay dalada dhalinyarada ururada gobolka Sool. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Sool oo maalintii isku ay dambeysay ballan qaaday muddo bil gudaheeda inuu xafiiskii furi doono. Aad iyo aad baan ugu mahadmaryaynayaa gudoomiyaha maadaama uu ballanqaadkii iyo waxqabadkii uu muujiyey durbaba isagoo aan bil magacownayn. Aad iyo aad waan ku hambalyaynaynaa gudoomiye. Haddaan nahay maamulka gobolka Sool, waan kusoo dhoweynaynaa heer gobol iyo heer degmaba, waan ku garab taaganaa insha allah wixii heliyaho aan haynaa. Gudoomiyaha dalada ururada dhalinyarada gobolka Sool ee Sooyaan Cabdulaahi Cali Aadan ayaa madaxdii martida ku ahaa munaasabadan uga sheekeeyey howlaha u hirgalay ururka muddada uu joogay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah dhammaanteen, farxad weyn waa inaan maanta joogno furitaankii xafiiska dalada ururada dhalinyarada gobolka Sool, taas oo marka hore daladu ay ahayd mid la jaanqaadaysay xaalad aanan fadhiyin oo gobolka, maadaama uusan gobolkii Sool uusan gacanta dowladda Puntland ku jirin, ay ahayd meel magacun ahaan jirta, laakiin hadeer aanu hadda bilownay. Maantana aan joogno xafladeydii guud ee furitaanka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan xafiiskii furno. Ruhaantiina waxaan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha degmada iyo bulshada reer Boocame ee degmada Boocame oo ah xarunta gobolka Sool, sida diiran ay soo dhoweynta leh noola shaqeeyeen in nagu soo dhoweeyeen degmadii, haddaan ahay ururadii gobolka Sool, xafiiskii noola fureen oo nagala shaqeeyeen gudoomiyaha maayarka iyo mayar ku-xigeenka. Ugu dambeyn, waxaa munaasabadan soo xiray gudoomiyaha dalada ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan Mudane Liibaan Maxamed Xuseen.
anaga dalad guud ahaan farxad gaar ah bay noo tahay in aan qayb ka noqono furitaanka xafiiska dhalinyarada gobolka Sool. Waxaan ogaan horumarinta dhalinyarada gobolada oo ay ku midaysan yihiin dalada guud sagaalka gobol ee Puntland iyo dalada Waybir. Markastana waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqeyno sidaanu hadda ballanqaadkii hore ahaa ka qayb qaadashada furitaanka xafiiska inaan qayb rool fiican ka qaadano. Muhiimadda xafiiskan wuxuu keenayaa in dhalinyaradii meel ay ku kulmaan la helo, meel ay araada iyo fikirka isku weydaarsadaan lagu helo, xafiis ay shaqaynayaan. Tanna waxay caddaynaysaa ka go'naanta dhalinyarada gobolka Sool iyo dalada Sooyin iyo guddoomiyahoodu inay shaqeeyaan ay ka go'an tahay. Annaguna waxaan hore u ballan qaadnay, haddana waxaan ballan qaadaynaa inaanu xafiiska socodsiintiisa iyo dalada garab istaageedaba diyaar u nahay. Meeshan ay joogto maantana meel ka wanaagsan inay gaadho oo dhalinyarada gobolka Sool isku xirkeedii ka shaqaynteeda aan qayb ka noqono. Waxalaal waxay noga baadana garab istaageeda diyaar baan u nahay. Cumar Mukhtar Ciise, warbaahinta dowladda Puntland, Buucaame.